jimcaha wareysan ikhtiyaarta hawada nala socota ay meel kasoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falankaynta siyaasadda caalamka caawa. Waxaanu ka bilaabaynaa qodobkeena ugu weyn oo aanu isleenahay bulshada soomaaliyeedna ogaata ayay jeceshahay boqortooyada ingiriiska oo political crisiskii abid u adkaa waayahan dambe lugaha la gashay. Wasiirkii maaliyadda oo muddo lix wii ka yara joogay ayaa shaqadii laga ceyriyay si gabadha ra-iisul wasaaraha loo badbaadiyo. Waynu dul istaagi doonaa qodobkan. Jirkii sika ayaa furmay, Buutan ayaa hadlay asagoo ammaan xaddaafa kala dul dhacay dhiggiisa Portugal. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Hungary oo hadal lama filaan ah sheegay ayaan isagana idiin haynaa EU-da iyo weliba Maraykanka oo China u heshiiyey si dunida looga qabto China waa say hadalka u dhigeen, iyo weliba madaxweynaha dalka Faransiiska oo hadalaan laga filanaynin laga soo xigtay waraysi uu siiyey idaacad maxalliya oo dalka Faransiiska ka hawlgasha. Qodobadaas ayaanu uda dari doonaa, balse intaanan wax kale u gudbinin, inta badan dadka qaarkiin qoraal baa noo soo dirtaan aad leedihiin barnaamijka maalinta taariikhdeeda ku qora si aan u ogaano maalinta uu yahay oo haddii kiina seegay uu yahay midaan horey u daawanay inuu yahay saan u kala ogaano. Mahadaaga gaadha YouTube-ka ayaa waxaas inka kaafinaya barnaamij kasta oo YouTube-ka soo galana taariikhda ayaa automatic ugu qormaysa. Marka haddii kii shalay aadan daawanin waxaad eegi kartaa oo keliya taariikhda maalintaas aanu soo gelinay iyo aad daawanaysaad isku eegaysa, halkaas ayay taariikhdii ku qoran tahay, ma rabo ku sheegi mayso. Laakiin waa kaga mahad celinaa feedbackiina iyo weliba daawashadiina dunida daafa idinkoo jooga aynu isku xiranahay. Injineer si xagar laaran kuu soo dhaweynaya. aad iyo aad oo maasta cabdixaafid oo salaamaya salaam diiran kaliya laba adiga iyo tiimkaagaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida dacallada nagala socda. Soo dhawaadaan leeyahay injineer, maasha allah injineer. Markii dowladdan cusub ee boqortooyada ingiriiska gabadhan xisbiga xaafadka uu doortay ay wasiirka maaliyadda ka dhigtay nin madow oo gaano kasoo jeeda, markii ugu horreysay halkan waa anagii ka baahaynay in arrinku dayashada mudan ay tahay, arrintii waa dhicisowday. Ninkii asagoo Washington jooga oo boolasigeeda iyo siyaasadeedii iibinaya ayay tiri soo noqo, markuu cagaha soo dhigana cawday u jirtay. Xaalkuwaase cabdixaafid, mar labaad waad mahadsan tahay. Horta runtii mid xasuusin yaraa kurabaa inaan ka hormariyo ninka shaqada laga celiyay ee afrikaanka ah. Runtii maanta waa 14 October, waa maalin aniga shaqsiyan xusuus aad iyo aad u ballaaran igu reebtay weeye. Insha allah barnaamijka gabagabadiisa waxaan jeclaan lahaa laba erayna taa ka idhaahdo. Su-aashaada haddaan ku durduriyo, runtii kuwarteen maanta ayay shaqada ka cayrisay gabadha maarata prime ministerka ah Truss. Waa runtii arrin aad iyo aad loola yaabay ahayd. Wuxuu ahaa nin xukunkeeda daacad u ah, aad iyo aad daacad uga ah, ku shaqaynaya awaamiirteeda. Qodobka dhibaatada weyn keenay oo la ysku qabsadana waxay ahayd qodob berigii horeba doodii iyada iyo maaratay kii ka horreeyay ninkan oo iyada ay tartanka isla galeen wiilkii hindiga ahaa, oo runtii aad iyo aad iyada ugu dhaleecaynayay ayay ahayd. Qodobkaasoo ah in maaragtay aanay ku habboonayn xilligan hadda la joogo canshuur dhimis in lala yimaado. Arrintaasoo argagax weyn bay waxay ku riday dhaqaalihii waddanka Ingiriiska guud ahaanba, bawnkii bay dhulka la gashay, cariiri fara badan baa yimid. Waxaa dhacday mataqaanaa kobacii iskaba daaye afka ciidda loo geliyey. Arrintaasuna waxay ka timid siyaasad xumadeedee, ma aha siyaasad xumo ka timid kuwarteen ka timid ninka maaliyadda hayay, arrin uu shaqo kulahaa ma aha. Kadib markii ay aragtay in ay runtii waxeedii dowladdeedii oo dhan ay liiqliiqanayso, ayay maaratay dusha ka saartay kuwarteenoo asagii meesha ka saartay, ay ku qasbaraatay. Laakiin cabdixaafidow, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo runtii xisbiga dhexdiisa kacdoon ah oo laleeyahay asbuuc baa ku haray gabar yahay meesha ka huleen. Intaasu welwalkeeday leedahay. Qaarna waxaaba laleeyahayba dadkan Ingiriiska oo sharadka aad iyo aad u dhigta, aadna ugu dheereeya qolooyin dhan oo ka beecmishtaraa jira sharadkaas, waxaa laleeyahay tolo gabadhu wiig ma dhaafi doontaa mase laba wiig ma gaari doontaa, iyadana waa laleeyahay. Koox iyada taageersan oo marka horeba u laleysasana waa jiraan iyaguna. Laakiin ninka meesha la keenay oo lagu bedelay kuwarteen waxaa weye Jeremy Hunt weye, oo asagana aan si fiican u naqaano wasiirka caafimaadka soo noqday, dhowr wasaarad soo qabtay, oo wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Theresa May ayuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Tartan kulul buu wuxuu la galay ninka la yidhaahdo Boris Johnson oo faracidila uga baxsaday. Runtii ninkaas ayay keentay
لكن waxa la leeyahay arinta tan dawladda salka ma u dhigi doonta hadii hadda ay dhacdo inuu baabka hoos u sii dhacara waxa u maleynaya inay santaari sameey muddo dheer messi ay tourism yar dheer inay trus ay messi joogto injineer ee maanta shir saxaafadeed bay qabatay markii hore waxa lagu yeedhinay inay sameeyeen qof cod kar ah oo siyaasadeeda iibin karta maanta iyadoo ay xaaladeedu aysan wanaagsanayn ayay shir saxaafadeed qabatay shir saxaafadeedkii ugu yaraa ayay ahayd 4 su'aalood bay ka jawaabtay 8 daqiiqo gudaheedana tiimkeedii baa ku yiri meesha ka baxa waxaa lagala baqay baa la yiri su'aalaha madaafiicda ka dararay warbaahinta ay ku garaacaysay inay istaagi ka ridaan arrintaas ka horreeyada aad iyo aad cabdixafido hadda ka horna waad ka hadashay oo gabadhu gabar cod karana maaha xilligii ay tartanka hadda ku jirta ayay la arkay inaysa cod kar ahayd hadalladeedu ay iskhilaafaan saxaafadda ingiriiskuna waa saxaafad aan caadi ahayn oo cidda ay gacan ku dhigaan runtii inta badan waa kaga oohiyaan waxa taas ayayna ka baqeen dadkii maanta la taliyaasheedii isla markiiba meesha waa laga saaray iyadoo loog yahay debbiga ay ku cayrisay ninkii maaliyadda haye ex chakarka la yidhaahdo ama chancellorka ay yidhaahdaan waddankan ingiriiska debbiga ay ku cayrisay waa debbi iyadoo ay iska leedahay taas waxaa bayaaniyey warqad qoraala oo aqbalaad ah oo quarter uu soo qoray wuxuu ku xaqiirtay inuu siyaasadeedii taageeray taageersanaa haddana weli taageersan yahay sida ay rabtana uu wax u maamulay isagoo mataqaanaa wax alla wixii ay doonaysay aqbalay haddana ka qaadisa wuxuu yidhi muddo dheer baan soo wada shaqaynay saaxiibo dhow baan nahay runtii markii aad magacowdana aad baan ugu faraxsanaa maanta oo aad maarta shaqadii iga erisana aad baan ugu faraxsanaa waana kula shaqaynayaa ninka iga dambeeyana waxaan rajaynayaa in uu maaragtay meesha iyo adiguba aad meesha isku dubaridaan runtii erayo aad iyo aad u fiican oo iyada runtii kubuusa taagsan laakiin si fiican buu u hadlay cabdixaafid waxaaga injineer aad iyo aad ba umahadsan tahay daawad yaro falanqaynta siyaasadda caalamka brit somali t v ayaa daawanaysaan kaas waxay ahayd qodobkataas qodobkeenii koowaad ayay ahayd political pressureka ra-iisul wasaaraha ingiriiska haysta iyo wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii ilahay yidhaahdo haatan haddii aynu u gudano shirkii sika buutan ayaa maanta aad iyo aad khudbo uu ka hadlay ku dheeraaday amaanta dayin rajab erdogan islamar ahaantaasna caalamka la hadlay maxaynu kala soconaa injineer ilaa ay haatan khudbadiisan sida dunida ay u fasirtay runtii cabdixaafido horta maantay putin iyo madaxweyne erdogan waxay galeen shir albaabada ay u xirteen waa la ysxog wareystay sida hadallada ka muuqata putin uu soo jeediyey deetana shir jaraa-id buu qabtay putin wuxuu ka hadlay wadahadalkii waxa ka soo baxay ammaan aad iyo aad u ballaaran iyo qiritaan diblomaasiyadda iyo odaynimada erdogan ayuu meesha ku qiray horta waxa kale oo uu qiray inaanay ujeedadiisu aysan ahayn waa hadduu yahay putin ujeedadiisu inaana ahayn inuu ukraine baabi'iyo marnana uuna taa ku fakarin laakiin wuxuu yidhi waxa runtii ammaan ballaarana leh inaan xusana mudan doorka uu putin uu leeyahay erdogan dhowr qodob buu soo qaatay oo kala duwan qodobadaas waxaa ka mid a cabdixaafidow waa mida qabadigii arrinta sidoo uu mataqaana u maareeyey erdogan aad buu ugu ammaanay waxau kale ku ammaanay maxaabiisa la ysdhaafsanayay hadiyo jigoraale oo uu gudhig u ahaa madaxweyne erdogan oo u ahaa waxau kale ku ammaanay runtii in uu maaragtay erdogan uu mar walbaba ku dadaalayay sidii aan mataqaana u wada fariisan lahayn annaga iyo ukraine arrintana wadaxaajood huri mayse aan miiska wadaxaajoodka isla tagno putin hadalkiisu waa dheeraa waxyaaba badan oo kala duwan u taabtay isagoo weliba magacaabay xataa waddanka imaaraadka carabta oo iyaguna yidhi maaragtay waxaan runaa inaan arrimahan isku soo dhoweynta aan qayb weyn ka ahaano iyaga laftooda wuu magacaabay oo meesha kamuu saarin wuxuu kaloo putin ka hadlay ciidamadii la qorayay wuxuu yidhi qasab bay noqotay inaan ciidamo qoranno sababtoo ah waxa aan daafacayno ilaalinayna waa 1000 kilomitr dhul ah dherarkiisu yahay dhul sahlanama marka inaan ciidamo saa'ida aan samayno waan ku qasbanay ilaa haddana waxaan haynaa buu yidhi ilaa 200,000 oo ciidan ah
أسبوع أساس عطنا وأسوق جبل جبين وأنا ما يستريحنا وهو كلو كهاد لا يفوتي ضد بدر أول ويديو اللي يري متقدد ككبة حية الروشة كعررية أيضا هو كتشو أبو حيد أربعة هسي وأربعة أباهر بتبت الله عبارة ما هو تلا سوسة دوبل اللي كنا ضد بعررية بوقتا إن بتبت الله عبارة أي أباهر تاي وهو كلو كهاد لا وحال لو يقاني مارتي organization جري أول إلى هذا Commonwealth of Independent States والضمادي سوفيت ككبد أهان جري Commonwealth أي وذليه هي بات جري وحاق نقالها برواق الصورك وحال لكرا إرق وحوية برواق الصورك دولة دا حرطة ومركي أي كرففتين سوفيت كأيال السمي وحوية يقل لفتد وحوية والول كما قبام بوير حرطة ديالك يوكريين عقب ذلك كما إيمان الله هذا لكن واحد شنو يري وده ماذا كود شنو ماشان وده ما كان بده أحدود إن نبات كتاعد تاعي وسوق عطي نبات الصور ونغطي أرمينيا إيه أذربيجان والله ماذا وده ربع بقول برا صور كمدين وسوق عطي عقبات خلاه نحت الله لا ماذا دل إلى كيرغستان يتاجكستان لا ماذا دونا بل ما هو تقال لما يجبره مركب الواحد راح صورنا وحن دوننا إن الحل أهلنا قبل كأننا أنكر إنه قبل نبادات وأن علاج وهذا يبتنها سكون أقولنا هنا الدجال بالله بي سكون أقولنا هنا سوارق روب كأن لقي هذا هذا الله أدوم على سئن النبض بارصت هاي أي سوء كثير يا عبد عافد كل اللي أدي وراه وعد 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 وربه والله يا أبي سامر سليه أديه مركين شير إن شدر واحد اللي أدي وغالي شدر واحد اللي مركز يكتب إن ما أدي هو لقاره هي ولا قتاب في أمني هي ولا قتاب في عالم كلهم بيسوتي بوتن مصادر عيا سيدنا سيسقوا في جنيا وهذا الكاي هاتم ورادو شرعي درها تيجي سنة إلا سيديتم كان تالك بضان ودرعي ورهدي نقضتك لمشادي لاوع بكيري إيو هذا الكاي بوتن معساقان اسم مقلينين سو جديك الولي فرقتي ولوقات السياسة أساسا أدو واح قماضة إنا تراهدو نينا مديادان أحي أدو بال دلاء إنا تراهدو ورانو نكادي ملايسان ميهي adu iska ma daabira aadankay waraabaha hata yira marbalka qaar yira waraniga maxamed aamin ah leeyda geela soo ilaali marka luqaddu waa ay kaas waxa weeye shabeelka laftiisa iyo waxa leeyahay marbalbu maarta harag bis isku soo qariya marka waa sidii oo kale anigu waxaan isleeyahay waa iska luqadda ayaa saasa buti bari hadda wuxuu isku dayay runtii in wada xajoodki waqtigiisa la joogo waxaana dhici karta oo isleeyahaanu walbaha soo socda in uu dagaalka sii xoojin doono Putin sababtu ay tahay in uu ku qasbo Ukraine inay timaado qarabiska wada hadal marka uu korotada ka dabiyo biya ka joojiyo winterka qaboobaha soo socdo dadku ay shaqadooda kala aadi kar waayeen gudadka lagu wada xaroodo waxa la leeyahay xataa xafiiski Zelensky lifts wala duqay ayaan la leeyahay waxa la leeyahay way soo sheegay in Ukraineyntu wax badan bay qarinayaan wax badan baa la burburiyay ee qasatan magaalada ee goobaha ay dawladdu degtay wasaaradu degay ee madaxtooyaduna ay ka bitaay duqeyba xoog la ayaa loo geystay waxaan isleeyahay waxa uu Putin rabaa inuu dhagahooda maqashiyo sawaariqda wuxuu isleeyahay shacabka u baa baqlaye nimanka dhagahooda ba furay dhagaha u fur si ay maartay wada xajoodka u yimaadaan Cabdihaab dawd yar soo wada mal kasto oo aad dunida ka joogtaan oo aad soo loo naas diiran labadii qodob oo horeeyay ayay taas oo ay faano la wali fara kama qodna en engineer en waxa noo soo socda en China en oo loo heshiyay EU iyo Mareykanka ku heshiyeen balse waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary en hadal aan European Union ku ka filanaynin tusaaneeyay dalac inuu soo kala dhex galay iyo isfahan la'aan siyaasadeed aya muqdo waliba waxaan jeclaan inta si raacid hadalka Macron iyo New York Russia well laba qodob oo ajeeb ah waay Cabdihaafid aad oo ma tirtaa in aad maar qodobada soo qaadatay waxaan isleeyahay qodob muhiim ah in maar wax lagu ogaadana u baahan dawladaysha qiimaha iyo qayaal ah qodob koor mar Hungary wasiirka arrimaha dawladda Hungary wuxuu yiri wa Erdogan ama wadanka Turkiga waa cid kaliya ee daacad ka ah in dagaalkan nabad lagu soo dabaalo habad joojin la sameeyo ad kale oo isku dayday oo ama dhinaceedaba aadana inaanay jirin arintaas runtii dabar jab weyn bay ku tahay reer galbeedka haday tahay European Union ka iyo haday tahay NATO dabar jab aad iyo aad weyn bay ku tahay
waxay muujinaysaa inay dagaalka hurinayaan. Ayaga ayaana dabka shidmaya maartay si ku sii guraya meesha si dabka u ballaarto, gubadkuna u ballaarto maartay dhibaato weyn uu keeno. Nimanka ku durdurinaya oo ku ordaya oo ku mataqaanaa dhinac walbaba maartay satellite-ka xaggiisa ka caawimaya Ukrainiinta oo leh halkaa maartay burburiya waad gaartaane, ama mataqaanaa dhulka xagga istraatiijiyada iyo nidaamka dagaalka ragga wadaahi ee Ukrainiin ma ahe waxa weeye waa NATO. Marka waxay taas weeye tan waddanka saan hadda saa u hadlayna NATO ka mid yihiin. Tan haddaan usoo noqdo Macron runtii cabdixaafidow arrin aad uga caraysiisay wadamada reer galbeedka ayuu ku hadlay. Wareysi dheer buu wuxuu siiyey telefishinka Faransiiska France 2. Wareysiga ayaa waxaa laga weydiiyey su-aalo adag baa la weydiiyey, wuxuuna qirtay u caddeeyey haddii uu Ruushku uu isticmaalo nuclear, Ukraine ku isticmaalo inaanay Faransiisku jawaabeynin, Ukraine aysana isticmaalaynin hub nuclear ah. Arrintaas runtii reer galbeedku waxyaabaha uga carooday waxaa ka mid a reer galbeedku waxay doonayaan in Ruushka pressure la saaro, waxay doonayaan xataa haddii wadaxaajood lala gelayo in luuqaddu adkaato mar walba. Waxaa la rabaa oo kale in narrative la sameeyo. Narrativekaasu muxuu yahay? In la yidhaahdo Ruushka annagaa qasabnay, annagaa ka dambeyna inuu waxay aqbalo, annagaa ka dambeyna inuu wadahadal aado. Waa taqaana adugu tororogta iyo faataanugta iyo dagaalka iyada lafteedu ka mid tahay. Marka halkaa ayay ka caroodeen. Hadalkaasu hadal qabta may ahayn bila inuu makro ku hadlo. Runtii arrimahaasu arrimo reer galbeedka lafteeda dhibaato ku ayay noqdeen. Cabdixaafid. Waye injineer, aad umahadsan tahay qodobkeena ugu dambeeya. Dabinkan China loo Chinese-ka loo dhigaya ee dhaqaale ee Maraykanka iyo EU-du ay gadaal ka riixayaan muxuu daaran yahay China samaxay kale? Qodob aad iyo aad muhiim u ah weye Cabdixaafid. Runtiina waxaa jiray sanadkii hore filaya inay tahay European Union-ku barnaamij waxay sameeyeen la yidhaahdo Global Gateway Initiative. Barnaamijkiia dib boorka looga jafay, Maraykanka kusoo biiray barnaamijka wuxuu yahay barnaamij la rabo in China laysaga dhiciyo. China waxay samaysay initiative kale, barnaamij la yidhaahdo maarte Belt, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkii ballaaraa ee Belt and Road Initiative, in mataqaana la sameeyo jidad iyo infrastructure caalamka uu Chinese-ku meeshuu rabo ku gaaro, beecmisterka ciduu rabo la sameeyo, in la sameeyo ayaa horta barnaamijkaas uu ahaa. $1 trillion bay Chinese-ku maalgelinay ku bixiyeen. Wadamo fara badan baa ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid a wadamada ka faa'iidaystay Kenya ka mid a. Kenya waxaa la sameeyey tareenada dhaareeya, ayaa waxaa loo sameeyey Nairobi iyo Mombasa. Runtii wadamo badan oo Afrikaana ayaa ka faa'iiday. Waxaa kaloo ka faa'iiday oo si aan caadi ahayn uga faa'iiday wadanka Pakistan, Sri Lanka, mataqaanaa wadamo fara badan ayaa waxaa hadday tahay xagga tareenada, hadday tahay xagga dekedaha, taabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ayuu dhidibada u aasay. Laakiin reer galbeedku mar walbaba eedayn bay ku wadeen taabayaasha. Eedayntaasi waxbaa ka jira, ma wada ahaa maartay been, laakiin waxbaa ka jira, saxna ma wada ahaa. Eedayntaas waxay tahay wax la yidhaahdo maaratay in Chinese-ku sameynayaan deyn ay dadka madaxa u gelinayaan, deyntaas oo haddii dalku bixin waayo maaratay lagala wareegayo maaratay wax kale ay ku qaadanayaan, ama dekadihii ama mataqaanaa warshadihii ay maaratay kala soo baxayaan deynteeda. Marka waxaa la yidhahdaa debt trap, maaratay waa siriq dhaqaale weeye. Inkastoo siriqda dhaqaale hadba si badaldoola loo dhigi karo oo reer galbeedku lafteeda waxeeda bilaash kuma bixiyaan, cid sideedana dhaqaale bilaash kuu siinaysa ma jirto. Iyadoo tan China waxaa lagu xirtaa badanaa oo iga fiicanta waxay reer galbeedku bixiyaan waa mide dulsaarkeedu waa ka dulsaar yar yihiin reer galbeedka, bangiyada reer galbeedku ka dulsaar yar yihiin. Waa midda labaade waxa weeye sharuud malaha. Markeeda hore labada dal hadday waxay ku heshiyaan sharuudo kale malaha. Reer galbeedka sharuudo kalea jira, isla xisaabtan baa jirta, lacagta hageed geysaa jirta. Laakiin Chinese-ku sida askar hal nus milyan oo ku keenaan ay dhisanayaan meeshii o dhanba waxay kaga soo baxayaan 3 bilood. Laakiin injineer, dhismahaas naftigiisa
agabka wax ku dhisayaan waddankooda ka keenayaan, dadka wax dhisayaan waddankooda ka keenayaan inta badan. Taas laftigeedu waddankaas ay diinta siiyaan laftigeeda meeshan caqabo weyn ku ahayn. Waa run, inkastoo taas waddanka laga keenayo waxaa ka daran shaqaalaha ay waddankooda ka keenaan, hortaasa uga daran. Sababtoo mashruuca waxaa la rabaa dadka dalku inay ka faa'iidaystaan, ka shaqeeyaan, mushaari qaataan. Laakiin taas adada ii sheega kale hadda aad magac dhowday ee ah ma garanaysaa qalabka dalkooda ka keenayan. Reer galbeedka ka sii xun, reer galbeedku experts lacagta ay kusi maanta 100 billion hadday dalka ay yidhaahdaan mashruuc baa lagu dhisayaa. Experts oo nin walba hoba maaragtay fila aan caadi ahayn uu seexanayo, gawaari iyo wax walba ay u baahan yihiin, dhaqaalaha ku baxaya waxaba laga yaabaa expertiskooda inuu 100 billion 100 billion oo expertsood ku baxo. taas weytana iyada lafteedu xaggan kale way jirtaa dhibaatadu. Chiniiska keliya in la eega maaha, anugu waxaan isku daynaa inaan labada dhinac isu eegno. Iska badaa tani waa heshiis firi. Chiniisku waxa ay dhisayaan waa heshiis laba dal galeen oo lacagtii dib loo soo celinayo. Cid walba oo lacagta dib ooda soo celinaysaa. Laakiin tan macaawinada ah anugu waa kasoo shaqeeyey, waan aqaanaa tan macaawinada ah oo la rabo in lagu leeyahay waa bilaash ba weeye, waa lagugu caawiyey, ayay lacagtii bar la noqonayaan. May waxa ku bixi expertskooda ku bixinayaan lacagtii. Experts baa lasoo dirayaa oo weliba mararka qaar xataa experts ku bixin yihiin. Waa niman nabad sugida wey intooda badanba oo culumo macluumaad kale raadinayaan waddanka kala baxaya. Hadda ka hor cabdixaafid oo intaa ku daray waxaa jirtay beri baan nin safiira sheekaysan. Marka waxaan ku yidhi macluumaad badan oo anugu ogeyn buu waddankayga siiyey, waa dalkaygii hadda. Inasa waxaan ku yidhi aduu macluumaadka xageed ka keen. Macluumaadka waxa waaye asxaabtaa laga helaa warka ay kuu sheegayaan ayaan anagu firta. Marka dad experts oo specialist ah, marka safiirka keliya maaha, xataa dadka maaragtay ka shaqeeya ee wasaaradaha ay kuusoo dirayna experts ku caawimayo dhan giddi waxa weye dad nabad sugudaha la shaqeeyo dalkooda xog u geynaya moogta. Laakiin injineer qodobkaas laftiisa hadaad eegtid, dadkaas wadamadoodu waxa ay rabaan iyo waxay sameynayaan dadkoodii u adeegayaan hoogu meeshuu ka dhacayay cidda aan waxba kala garanayn danna aan lahayn soo annaga maahan. Marka dadkaas inaan eedeyno inaan anagu toosan soo kama horreyso. Aad iyo aad inaad dhowr waxyaaba baa ka horreeya. Horta waa mida inaan annaga is eegno is-xisaabtanku uusan ninka cadaanka nagu sameyn anagu horta isla xisaabtanno. Wixii nala siiyana inaan si wanaagsan u isticmaalno. Runtii waa waxyaabaha aad iyo aad muhiimadda u leh. In musuqmaasuqeena uu yaraado haddii macaawinadii la keenay kaba soo qaada, adiga waxa lagu yihi 100 billion oo aid ah macaawino ah ayaa lagu siiyey. Haddii ninkii caddaa uu 100 billion la noqday, ugu yaraan 40 billion hawada lagu kala qaato, horta maxaa soo haraya macaawinaha dadkii gaaraya. Taas weye mashaakilku meesha yaalla, waa taas weye isla xisaabtanka qofka wax loo qabanaya laga rabaa. Injineer, intaadi lumi waxaa jira 14 October waa maalin igu weyn. aad iyo aad aad baad u mahadsantahay cabdixaafid inaad soo xasuusiso. Runtii 14 October waa maalintii ay argagixisadu ay damceen maaragtay inay ummad dhan baabi'iyaan. Maalin murugo la weeye, maalin aad iyo aad aniga qalbigeyga xataa nabarada isoo gaara waxa ka daran qalbiga wax ay maaragtay nabarka ay ku reebtay, waxay igu qaadatay hadda 5 sano kasoo wareegtaan filay waa sanad guuradii 5 3 sano igu qaadatay in maaragtay maskaxdeeda ay dib xoogaa uga degto culayska ka yimid qaraxaas. Runtii waxyaabaha aniga aan marnaba ilaawi karin waxay tahay waxaan soo maray qarax intuusan dhicin saacad ka hor ayaan waxaan ka imid xagga iyo dhinaca magaalada ka imid, aargadiibaa soo dhex marnay. Meeshaa waxaa ku taalla run about ayaa ku yaalla oo jidku dhinacna dekedda aaday airborka, midna uu aadaya jidkii Afgooye Road uu qaadayo. Meeshaas markaad ka bilowda aargadaas, meel aan marnaan weyne, dadka isugu yimid ilaa iyo ex control Afgooye qofka lugeynaya meeluu maru waaye. Xilligaas inta la eegteen ayaa waxa weeye nasiib darada aan hadda ilaa hadda aan ilaawi karin waxay tahay dadka tirada la sheego
صدح جبار كذا أيقول أنتي هذا سافر جبار بقى هاي سببته أهدتك أن أجا تاس واحد وقعة هافر أور أنو بابور واضح أي هافر أور إن كبر الوقعة إن جاره تيل السود بقى كنمت ربتي وحي ماشاس تقول نوان أنتي وحكى بحصل من شيران وحنا وعم واتشيران لكن مر أنا وعى يوم حتى اسمه تالكي برادر عبد حافظ بحولان قلت لك لعروبيين بحول ضد بحولاء بحول بدوباتي أيام قلت لك مرك وحيابها عن لي يابا وحوي ضدك وحاسمي مرك أي شيء تاب دين دين حق أورطان هو الدين شغل كمالها لكن حتى بناء هذا النمو يسال الله طب نمو بناء هذا النمو يتشيرنا بناء هذا كحولية قلب بولي حتى حولها هذي أما باهنيهين أما أيجا أو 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 مرحتها وحبال السيابية للسيا والغنها وقلبك كنا حيا مبتع تذكروا تشيرنا حلنا معها إذا نمنا مرك وركي لبدا ماشوا كم يشوفتو ما أذكر مركا وحوي هدنا وحنسلي هاي حلق وحل سوق جاري تذكروا دبر شر لها وأنا حنا الآن السنة أنا تذكر إن سبري آدم كنا إحنا ولا كريم حتى كوي لقبته إن لا حيران oo sida salis ka baartay qolal yar yar oo qof walba meel lagii oo aan dadka lagu la xirin xabsiyada sababtoo ah waa virus iyaga virus ah waa corona virus way dadka cudurka gaarsiinaya marka runtii waxaan ku boorin lahaa ee kana codsanaya dawladda hadda ee dagaalka eclaamisay in dagaalka daacad laga noqdo oo inta safaradan ee hadba horey gadaa lagu socoto la iska dhaafo ee dagaal aan hoggaan lahayn bahana qaado dagaalku inuu hoggaan yeesho in bataqaana madaxda la arko iyagoo tuuto wata iyagoo frontka jooga ay in la arko laakiin safar hadba aan maarta dhamaad lahayn oo hadba meel loogu baxo dagaalkan hore ugu boodeyso argagixisada lagu baxirto oo argagixisada tan marka laba dhinac waa virus virus kana lagu baabi'in karo virus ku illa buufiyo u baahiyo buufis baa lagu bataqaa sul lagu buufiyo marka ilaahay waxa ka baraya kuwaas inuu u badalina u dhaafiyo dhaaf جنرال ادوار مخصن تاعي داود يا نجر كو خا لي افري 18 اكتوبر مصيبه دي ادويدين شعب الصومالي دي برمقيده لو حسوقي حدي مالنتاس وخي دعي مركه حسوسه علم كو سو استاغيسو حد لو كو استاغيسو اذا مده الصومالي ده مالنت دغالميا اي على ديره ايو ان حبلكا ديريه ايو اي ما حد كرتا ايو دوني ان ديكينا جقار همين اي مالن دوني ان افجلان كان اي قرب قصي مع وسلي ده قبل كهيران غانسي budlan halka kaco galmudug halka kaco ee shabalada dhex halka kaco meel walba Soomaalida ka qaada hadii kala maal walba tacsi inuu jooga aan dhahna mid baan naga dhintay mid baan laba naga dhimatay duniduna hanagu qosasho hanagu qof ee aanu noqono wax farta lagu fiiqo tusaale loo soo qaato ee aad aragteen madaxda caalamka ee gaar ahaan ku afrikaanka ninka Uganda haysta markuu wax xumaan u waayo Soomaaliya farta inuu qaata sida Soomaalida noqon doontaan aan loo mid yar Carab ah sidaas oo kale laha dadkeena iyo dalkeena dhawaan nabad bay noqonayaan ka qayb qaada horumarka. Asalaamu calaykum wa rahmatullaah.